السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنا توعي سند وذيل يمكن بملك سوتشو. مرسى الودا. وركي تلفزيون كعالمي جاي سمالي كيبل. وين كذي إيمانا يا حارون كيس مقالة مقدشو. استوديو هلاوات مقالة نيروب أي من كذي إيمانا يا. استوديو ها تلفزيون كمقالة لندن مقالة من يابليس دلك مرايكن كا. مقالة تورنتو هي دلك كندا. حارون تو تيفي وكل يه مقالة هرجيسة. ورسوغل وكوسليسن قد حانيمو بليترنان يهفنان أشح صحافة ديج. كلا صعو وكجبجو تلفزيون كسمالي كيبل. kulanti wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warka caalamka ee TV ga Somali Cable oo idin ka imaanaya studio TV ga magaalada Nairobi qodobada wararkeena ugu door karoona waxa kamida madaxweyne ku xigeenada Puntland iyo Galmudug ayaa waxay ka qayb galeen shir ka soconaya muddo 3 maalmood ee magaalada Galkacyo taas oo looga hadlayo sidii nabad loogu soo dabaal lahaa guud ahaan ba gobolka Mudug madaxweyne ku xigeenka Somaliland iyo sidoo kale musharaxa xisbiga kulmiya ayaa waxa si dir loogu soo dhaweeyay deegaanada kala beer iyo sidoo kale Gibiley maamulka gobolka Banaadirna waxa uu soo bandhigay shaqaaleysiinta ilaa iyo 1000 dhalinyaro ah kuwaasi oo ku dhaqan gobolka Banaadir hay'adda UNDP ayaa waxa ay gacan ka siisay maamulka gobolka Banaadir shaqaaleysiinta 1200 dhalinyaro oo ay ka dhex muuqanayaan kuwa ku jira xariiqaha barakacyaasha ee ku yaala magaalada Muqdisho intaas sidoo kale wadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon warka caalamka ee TV ga Somali Cable u diyaar garoobay haatan isagii oo faahfaahsan balse aan ka hormariyo qadar yar oo xayisiis ah